kulanti waxaan daawadayaal ku soo dhawaada janaalkeena libaaxyada geeska qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa kamida sheekh aadan madoobe oo diiday amar ka soo baxay maad salaad ra'iisul wasaare xamse oo shaaca ka qaaday nooca xukuumadda uu soo dhisayo maamulkii shabeelle oo qaaday tallaabo adag iyo boqorka dalka baxreen oo fariin u diray xasan sheekh qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad kaga bogan doontaan saaxiibayaal warkeenna ugu horeynan idin xasuusiyo inaad sabskraib saarataan janaalkeenna si aad mar weliba ula socotaan xogaa xaqiiqda ku salaysan in halkan ku baahino sidoo kale laag saar muuqaalka saaxiibadaada ugu sii sheergaree baraha bulshada aragtidaadana noogu reeb halka komentiga ay ku qoran tahay adigoo ka soo hali kara dhammaan qodobada warkeenna waa hagaag saaxiibayaal faahfaahinta warkeenna ayaan u gudagelayaaya aadan madoobe ayaa diiday amar ka soo baxay mahadsalaada gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka ee soomaaliya sheekh aadan madoobe ayaa iska diiday awaamiir uga imaatay dhanka mahadsalaada iyadoo oo haatan wuxuuna si cad sheekh aadan madoobe u sheegay inuusan ku jirin garabka mahadsalaad sheekh aadan madoobe ayaa waxa uu ka mid ahaa xubnihii mucaaradka ku ahaa dowladdii hore ee uu horkacayay maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo mahadsalaad xasan sheekh iyo tiimkaasi ayaana aad ugu kalsoon sheekh aadan madoobe iyadoo mahadsalaad uu hoos dhigay gudoomiyaha baarlamaanka federaalka ee soomaaliya awaamiir uu doonayay isagu inuu u fuliyo gebi ahaanna waa uu iska diiday gudoomiyaha baarlamaanka inuu qaato hadallada kaga imaanaya dhanka mahadsalaad mahadsalaad ayaa dareemaya hiil la'aan waxaana ka hor imanaya qaybo badan oo ka mid ahayd asxaabtiisii siyaasadeed arrimahaasina waxay salka ku hayaan la xidhiiridda lala xidhiiriyay al-shabaab iyadoo iska ilaalinayaan xubnaha ka tirsan dowladda federaalka ah ee soomaaliya inuu ku dhex milmo mahadsalaad si uusan uga gudbin xogo sidoo kalena uusan khatar u gelin amnigooda sheekh aadan madoobe ayaa tan iyo markii eedeyntaasi ay soo baxday waxa uu ka furtay mahadsalaad gebi ahaanna waxa uu meel iska dhigay hadallada uga imaanaya dhankiisa waxaana mahadsalaad haatan uu ka doonayay sheekh aadan madoobe arrimo la xiriira dhanka baarlamaanka federaalka ee soomaaliya gaar ahaan kursigii mahadsalaad uu banneeyey ee aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka soomaaliya iyo arrimo kale uu ka doonayay sheekh aadan madoobe inuu u fududeeyo kursigaasi ayaa dastuur ahaan mahadsalaad waxa uu ku waayay xubinnimadiisii baarlamaanka waana lasoo buuxin doonaa kursigaasi iyadoo qof kale uu u tartami doono si loo dhammaystiro kuraasta aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka soomaaliya dhowr kursi ayaa haatan bannaan oo ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee soomaaliya iyadoo la doonayo in kuraastaasi ay soo dhammaystiraan guddiga kumeelgaarka ah ee doorashooyinka qaranka soomaaliyeed oo iyagu hakad uu galay shaqadoodii kadib markii doorashada dalka ay noqotay mid dadban iyagana ay diyaarinayeen doorasho qof iyo cod ah si uu dalka uga gudbo marxaladda doorasho dadban oo qaladaad fara badan mar weliba ay ka dhacaan shacabka soomaaliyeedna aysan iyagu codkooda ku dooran qofka ay doonayaan arrinta xildhibaanada ay dooranayaan madaxweynaha waxaa ku hoos duugan laaluush fara badan iyo sidoo kale is-xulufaysi siyaasadeed danna uguma jirto shacabka soomaaliyeed waxaa dalka ku habboonaan lahayd doorasho qof iyo cod ah oo qof kasta codkiisa isagu uu ku biiriyo cidda uu doonayo markaasina waxaa si dhaba u shaqayn lahaa rabitaanka shacabka soomaaliyeed qaybii hore warkeenna ayaan ku gudi jirnaa saaxiibayaal haddii aan sii eegno qodobadeenna kale ra'iisul wasaare xamse ayaa waxa uu shaaca ka qaaday nooca xukuumad ee isagu uu soo dhisayo iyo siday u ekaanayaan golahiisa wasiirada ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee soomaaliya ayaa isagu hadalkan jeediyey waxa uuna sheegay inay nasiib daro tahay in shacabkeenna gaajo iyo haraad u dhintaan iyagoo ay biyaha webiyada u muuqdaan dalka intiisa badanna la isugu safro diyaarado sababa ammaan darro taas oo dowladda iyo shacabka ugu baahan waxa uu sheegay inuu soo dhisi doono xukuumad tayo leh oo dalka ka saarta dhibaatada culus ee ka taagan ee dhanka ammaanka abaaraha iyo musuqmaasuqa waxa uu xusay ra'iisul wasaare xamse in xukuumaddiisa ay ka soo dhex muuqan doonaan xubno lagu yaqaano karti iyo ka shaqaynta amniga dalka ayna muhiim tahay in la helo ciidan tayeysan xamse ayaa xusay in xafiiskiisa iyo ammaankiisa ay ilaalinayaan ciidamo shisheeye taasina ay tahay nasiib darro haysata ummadda soomaaliyeed isaga oo sheegay in amnigiisa ay sugto gabar afrikaan ah oo iyadu aan muslim ahayn xijaabneen kana ilaaliso qof soomaali ah ay tahay ceeb faraweyn waxa uuna sheegay in arrinkaasi uu ku dhibsaday fila soomaaliya isaga oo aad u dhiirigelinaya ciidamada qalabka sida ayuuna sheegay in arrinkaasi ay tahay wax aan loo baahnayn ra'iisul wasaaraha cusub ee soomaaliya ayaa looga fadhiyaa inuu soo dhiso xukuumadda iyadoo oo maalmo ay ka harsan tahay waqtiga loogu talagalay inuu ku soo dhiso golahiisa wasiirada waxaana la filayaa in golaha wasiirada cusub
ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay ka soo muuqan doonaan xubna iyagu xulafa siyaasadeed la ahaa Xasan Sheekh iyo sidoo kale kooxdiisi xubnaha ugu badan ee soo muuqan doonana waxaa la leeyahay waxay noqon doonaan kuwii ka qayb qaadanayay ololihii doorasho ee Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadiisii siyaasadda saamileydii dhanka mucaaradka ay kala shaqeynaysay inuu isbeddel markaasi uu dalka ka dhaco iyo qaar kale waxaana meesha laga saaray in si sax aan loo soo xuli doonin golaha wasiirada aana lagu kala xulan doonin karti iyo aqoon sida uu sheegay Ra'iisul Wasaare Xamse waxaana bees u ah yaala leeyahay soo xilada golaha wasiirada amaba guud ahaan siyaasadda Soomaalida isxulufaysigaasi iyo danaha oo dadka markaasi siyaasiyiinta iska egtaan oo kaliya mana jirto si saxan cid wax u soo xusho maamul goboleedka Puntland ayaa durba noqday mucaaradka ugu weyn oo wajahaya Xasan Sheekh Maxamuud iyaga oo aad ugu mucaaraday arrinta Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya maadaama uu noqday Ra'iisul Wasaare shaqsi isagu aan ka soo jeedin maamulka Puntland arrinkaasina aad ayay uga xumaadeen madaxweynaha maamulkaasi Saciid Cabdullaahi Dani ayaana isagu ku khasaaray inuu noqdo madaxweynaha dalka Soomaaliyeed sidoo kale waxa uu rajaynayay in Ra'iisul Wasaare loo magacaabi doono tiwa waayay sidoo kale waxaa qadka laga saaray in gabi ahaan qof Puntland ka soo jeeda uu hanto xilkaasi Saciidana ayaana aad u doonayay in qof isagu uu wato halkaasi uu geysto si uu danihiisa shaqsiga uga fushado dowladda federaalka ah ee Soomaaliya haatan Saciid Cabdullaahi Dani wuxuu aad u abaabulayaa kulan ay yeelanayaan madaxda maamul goboleedyada iyagoo oo hal dhinac uga soo wada jeesan doona Xasan Sheekh Maxamuud waxayna dhibaato arrinkaasi ku noqon doontaa Xasan oo ay adkaan doonto sida uu wax uga dhaqaajiyo maamul goboleedyada dalka haddii uu amaradooda adeeco waxa ay ka furan doonaan ayaa la leeyahay waddo iyaga oo markaasi ka yeelan doona Xasan Sheekh sida ay doonaan haddii uu ku adkeeyana waxay noqon doontaa caqabad kale ayaa la leeyahay sidii uu wajahay Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo oo isagu ku adkeeyay maamul goboleedyada waxaana dagaal xoogan xilligaasi la galay Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdullaahi Dani oo ka soo horjeeda arrinkaasi Farmaajo ayaa madaxda maamul goboleedyada gabi ahaan wuxuu ka soo afjaray safaradii ay ku aadi jireen dalka dibaddiisa iyagoo xilliyadaasi xiriir la soo sameynayay waddamada caalamka heshiisina la soo siixanayay arrinkaasi markii la eego waxa uu ahaa mid khalad siyaasadeed oo weyn ahaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee hore ayaana awood u yeelan weysay inay xakamayso maamul goboleedyada balse Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ay ka gooneed dib u dhiska dalka iyo in uu toosiyo hannaanka federaalizmka ayaa isagu gabi ahaan ka soo xirxiray madaxda maamul goboleedyada safaradii ay ku tagi jireen dalalka dariska Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo waddamada kale ee caalamka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa shaqooyinkaasi iyadu si dhab ah ula wareegtay iyadoo oo galaysay heshiisyada lala sameynaya dalalka caalamka wixii booqasho ahna iyada ay ka shaqeynaysay markii tallaabadaasi uu qaaday madaxweyne Farmaajo waxaa yaraaday isku dhicii dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada si toosna waxaa saaxiib ula noqday saddex maamul goboleed iyadoo Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdullaahi Dani ay kaga hor yimaadeen arrinta la xiriirta inuu ka soo xirxiray xiriiradii dhanka caalamka haatan waxaa la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu ku adkeeyo maamul goboleedyada waxay noqon doontaa tallaabo qaraar oo uu qaaday haddii uu u sahlana amaba markaasi uu u fududeeyo waxyaabaha ay doonayaan iyana waxay noqon doontaa ayaa la leeyahay wada qaldan oo iyana furantay iyadoo ilaa dhammaadka sidan ay ugu dhaganaan doonaan maamul goboleedyada dalka haatan kulanka ay qorsheynayaan ayaa waxay doonayaan inay kula gorgortamaan Xasan Sheekh inay si wanaagsan ula shaqeeyaan taa beddelkeedana laga siiyo talagelin iyo xubno fara badan golaha wasiirada ee uu soo magacaabayo Ra'iisul Wasaare Xamse waxay rabaan in ka hor inta aan la soo magacaabin golaha wasiirada ay yeeshaan kulankaasi iyagoo ka raba Ra'iisul Wasaaraha cusub in maamul goboleed kasta xubno isagu uu wato madaxweynaha maamulkaasina uu soo xulay uu ka noqdo amaba uu ku biiro golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya kuwaasi oo weli aan la soo dhisin qaybihii dambe ee warkeenayaan ku sii siqeynaa saaxiibayaal qodobadeena kale haddii aan si aan baqaadno Hirshabeelle ayaa tallaabo adag qaaday maamulka Hirshabeelle ayaa waxay sameeyeen howlgal iyagu lagu sifeynayay jidgooyooyinka yaala gobolka Shabeellaha Dhexe booliiska maamulka Hirshabeelle oo iyagu qaaday tallaabadan ayaa waxay la kaashadeen ciidamada militariga Soomaaliyeed waxayna gobolka Shabeellaha Dhexe ka nadiifiyeen isbaarooyin fara badan oo lagu dhibi jiray dadka shacabka halkaasina lacago looga qaadan jiray
isbarooyinka ayaa waxay aad ugu badnaayeen gobolka Shabeelaha Dhexe iyadoo qaar ka mid ah gobolada dalkana ayaa leen jidgooyooyinka lagu dhibay dadka shacabka iyadoo lacag looga qaaday gawaarida safarada isugu kala goosha magaalooyinka iyo gobolada dalka gudaan saaxiibayaal warkaad kala socoteen Janaal Keene Libaaxyada Geeska inta ayaan ku soo gabagabeynayaa waxaan idinka xusanayaa hadii aad nagu cusubtiin inaad subscribe saarataan Janaal Keene si aad mar waliba ula socotaan wararka halkan aan ku baahinay ku saleysan xaqiiqda sidoo kale like saar muuqaalkan saaxiibadaad ugu sii share garee baraha bulshada saaxiibayaal wadi kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkani kan kiisii xigeenta ku kulmi doono waxaan idinka tagayaa sida iyo nabadgelyo.